taariikh nololeedka Allah u naxariistee madaxweynihii hore aadan cabdulla cusmaan aadan cadde waxaan ka xasuusan karaa waxa aan inta badan gurigaan ku soo koray inta badan looga sheekaysan jiray. gurigaan ku soo koray wuxuu ahaa guri ay isugu yimaadaan dadkii horseedkii leegada SYL. maxaa yeelay aabbahay Allah u naxariistee wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii halganka soo gashay oo la dagaalami jirtay gumaysiga Talyaaniga. isaga iyo 11 uu ku jiro yaa waxaa lagu soo eedeeyey inay qalaaso iyo banaanbaxyo ka soo horjeeda lid ku ah mustacmarka gumaysiga Talyaaniga. waxaa lagu xukumay 30 sano lagu xukumay. markii ay dhameysteen 8 sano iyo 9 sano in ku dhawaada 1961 Julaayo yaa la soo daayay kulli wax alla wixii u xirnaa SYL-ka. marka waxyaabihii ka hadli jireen waxaa ka mid ahaa wixii la soo maray halgankii la soo maray waxay ka hadli jireen sidii loola dagaalamay Talyaaniga, taariikho iyaga u dhaxeeyay dadkii halgamayaasha ah oo markaas sheekeysanayo reflection sameynayo soo xasuusanayo wixii dhacay halgankii la soo maray, intii dhimatay, intii loo xiray, intii dhaqaale ku bixisay waxaas oo idil. marka waxyaabaha dhageyga ku soo dhici jiray waxaa ka mid ahaa markay ka hadlayaan aadan cabdulla cusmaan oo markaas madaxweyne ahaa inuu ku sifoobay ama uu ku adkaa mabaadi'da ama afkaartii SYL oo ahaa midnimada Soomaaliya in la adkeeyo, wadaniyadda la xoojiyo, sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed inaysan gorgortan aysan gelaynin, qabyaaladda in laga fogaado ay tahay wax xun oo runtii dadka ummadda kala qaybinaysa ayna ahayd waxa mustacmarka uu isticmaalo si ummadda uu u qaybiyo oo u xukumo. dowladdiisana runtii inta badan waxaa lagu xasuustaa oo soo maray marxaladaha soo maray inuu ahaa runtii nin ku adag 4 mabaadi' iyo 5 mabaadi' ay aaminsanaayeen halgankii iyo howlwadeennadii iyo platformkii SYL oo ahaa midnimada, wadaniyadda, dowlad wanaagga, sharafka Soomaaliya, qabyaalad in laga fogaado waxaasoo idin runtii wuu ku sifoobay inaan ku faani karno inuu ahaa madaxweynihii Afrika soo maray oo ugu horreeyey oo ku yimid si dimuqraadiyad ah kuna tegey ama xukunka ku wareejiyey si dimuqraadiyad ah. waana wax loo baahan yahay hadda naftigeed inaan ka baranno oo aan uga dayanno iyo mabaadi'dii SYL-ka naftigooda ay haysteen oo ahayd haddaan u baahannahay midnimo Soomaaliyeed, haddaan u baahannahay oo baahi weyn u qabnaa, haddaan u baahannahay wadaniyad bacdamaa muddo dheer ummadda Soomaaliyeed qabiil iyo qabyaalad loo qaybiyey in laga fogaado oo wadaniyadda la xoojiyo. haddaa la rabaa in aan dowlad wanaag ka shaqeyno oo musuqmaasuqa dowlad waa ku duntaaye waana soo aragnay khibraddeedana waa leenahay aan ka fogaano iyo sharafka Soomaaliyeed inaan aanan gorgortan laga gelin iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed gorgortan aan laga gelin. runtii wuxuu ahaa tusaale aadan cabdulla cusmaan tusaale u ahaa dadkana inaan xasuusino oo maskaxdooda runtii aysan ka bixin. haddii la arko madaxweynahaas masuulkiisana macnaheedu waxay tahay halgankii la soo maray SYL soo martay inaan xasuusnaano, dimuqraadiyaddana inaan xoojinno oo aan adkeenno inaan xasuusnaano. marka runtii waa tusaale wax laga baran karo. Allah u naxariisto madaxweynihii hore aadan cabdulla cusmaan jannadiisa